ملسادو قلب كيدي ما هي سطو وقعانتا وحكو قبتاكو آنكو دمر كاقاليا قلب كي ما هي سطو ماركي آنقاريقا كو قادة قبلها تشيتكي أما كوكو آن أما كوديك بحان أما بلاك بشر كوبو ذا هل كانوا ديغان كدار السلام أو دعوة قوية مغارضة بوه لو كم إذا ديغان ميت دوان الأساسي ويدقين تاد آدو بنا كوعو ربع بار ديغان كدار السلام أيانا وحيلهن دمان بهي أساسي قاستدى قوبا وحبارشة قوبا عافيماتكو تدك ديغان كأيا وحي إسكا ولستين لبقل لبان قول أي دسين تدك ديغان كأيانا وحي دحولين دمان أغب كعافيماتكو كل دونا هاوين كديغان كدار السلام والله اللي تلفشك عالمي قا سي بي أيا وحي وشيق مركو قفورت إن الله قد مغارضة بوه لو ترى مسافة آدو فوق هاوين كدقمنا دار السلام أيا وحي باقودنا دمان هايدها عافيمات كجارها وصارد عافمات كدولة بليان إلى لسه قارن دواء يعاقون التبرين شقارك الشقية إمسياتك وأكون يوقع حلي هن أنا جا رير دار السلام أو ألكن طبعاً رجية دمر روري عشور أضيال إسلامه دمر كور كلها ومليه waxaanu leenahay hay'adahaas mafalka ah ee dhulka maraya ama horseedayaasha waxaanu leenahay anagoo ah reer Dar es Salaam wad arkayseen halkaan u taaganahay inuu yahay amjeeskayagi oo iska wax qabso aanu ku dhisanay een wax dawaynoo ma dhixyaalaan waxa laab noo ma dhixtaalo de sidoo yahay sidoo muqashaankiisa wad arkaysaan halkaad markayga foosha ee maanta foosho qabsato intaanu jidka kula si socono mid balaash bashar ku dhufto mid ku sii dhig baxda mid ku sii furmo ayay noqotaa een mid dawaynoo ma taalo mid dhaqaaleynoo ma taalo wax wax tarinoo ma yaalaan umulisooyin waan haysanaa umulisooyinkeena ma haystaan wax dhaqaale ah iyo wax inoogu shaqeeyaan iyo wax ku qabtaan marka gaariga lagu carruubay la soo ordayana waa dalal si daba carrayaan oo gaariga guudkiisi ama ku dhaleysa ama ku dhig baxaysa ama balaash bashar ku dhufanaya marka waxaan leenahay hay'adaha samafalka ah waxaan uga baahanahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu mataalsanahay horta waxbarashada iyo umulisooyinka iyo dhaqtarka iyo caafimaadka intaan amniga u siilanahay weynta inta imika magaalooyinka aan nala midka la dhisay ama jeesiga loo yeelay een wax tarba lagu sameeyay dhaqaale weyn baa loo geystay anagu sidan halka u nimi wax dhaqaale iyo wax wax tarato malihiin am jeeska iyaga iska wax qab wuxuu qabsan ku dhisanay uu dayacan yahay male deyr geyr male barkad male habad barasmoole ma dhixtaalo wax ilaahay abuurto oo islaamiba nama soo eegin suuliyaal male intaas aanu hadaanu nahay magaalada qaxoontiga yaala ee Dar es Salaam aanu ku dhisanay iska wuxuu qabso qof aanu niri balwaynaynu hadii ay ka dhigar dhaqtar unaynu een islaan ila umadun bay ilaahay noo bixinayaa aynu balaynu inagu wuxuu qabsano wax een ilaahay aynu asxire dhaayada samafalka ay sida umada ilaahay wax loogu qabanayo intaas oo ilaahay noogu qabtaay een imanka waxaanu ku codsanaynaa gabdhaha imanka hooyooyinka wixii foosha iyo wixii xaamila een way naga dayacan yihiin aad iyo aad ayay nooga dayacan yihiin anaguna waxaanu ka hadlaynaa hadda Dar es Salaam amjeedkiisii baanu taaganahay waa qabiyo iska wuxuu qabso baanu ku dhisanay waxa weeye inaad noo kacdaan oo noo gurmataan oo milisadu qalabkeedii ma haysato gacanta wax ku qabtaa ku aan ku dumarka kaga dhaliya qalabkii ma haysto markii aan gaariga ku qaado gabdhaha jidkay ama ku go'aan ama ku dhig baxaan ama balaag bashar ku booda aad iyo aad boqolkiiba boqol waxaanu taageero ka doonaynaa wasaaradda caafimaadka ee maxamuud salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Buuhol واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها